السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وفرحان شنك الدور يسنى وفرحان وفرشيال فضلنا هطا شنك وعصبتها فضلنا سودو وسبسكرايب نصر سينر شير كري ولو داك اسحبت السايك وكل الدعوضان مقال والبوان سوق لانو آدي آدو ما سنسي تغروح البضان انو كحنا تهين ما انتا دو فيديو وين هاي مقراس الفيديو وراء وين ريشك بحيو فيديو قاسو عاه هيس هيس اسو عاه Sharma boy nguure riyaniyo asxaabta qaliga dad badan socday haysta kasoo bixay Sharma boy oo isoo diray marka asxaabta qaliga ila daawo ay ugu raaxaysta mayan team aan Sharma boy let's go Sharma boy bye bye that's right nene baby dance DJ full badass set up the production we marka hore aan shay boy wuxuu ku qaadi jiray Sharma boy shabnam barku markii kaliya qaadi jir laakiin imika aan inaan baa wala socotaba inaan baa la matalaysaa maana markii hore inaan isagu ma matalaysaa kan imika inaan baa la matalaysaa ya shalalalalalal waah shalalalalalalal na'na ugu macaan buuri macnaha ay gabadh haddii ku tahay naayaha haddii ku tiraadid macnaha way xanaagsa ma jecla gabadhina kulugu taada naayaha inay wax ku taado walaga qurux badanayay laakiin se markay muusiga iyo waxay bashaalka ka tahay gabadhu ku qalaasan tahay noo cilad laba san kara faham wayniyo na ugu macaan adda u dhaa buskil ka naag ugu macaan Sharma boy oo roon qotani oo qoto saar keda ba ya ahl al alamin chaaskiga ugu dambeeyay waa ko chaaskiga ko la tan kamiya Go o kale idu wala qaysaa abo we Sharma boy o Go waxa tiri ehelkaygu waa abgal iga doono abgal aad iyo aad uu salaamay waa qabiil horta ma ogtay laakin abgal aad iyo aad uu salaamay sharaf sare salaam sare Somali kun wa gowdu he Somali kun gowdu wa balin ya gabnin taba ku raaci laakiin sa waxaan ku kun wa tribe boqorad wa tribe liinta maxaa ku sirtay naadir Sharma boy inta san ku waysatay ee liinta wa dhanaanti ee iyo kuinta wa kala garnaad laakiin aad diinu ma aad sus inaad taad malabkaad malab يا بس سكرتتي يا انا اللي فاهم تاير شرما بويو ما دم واحد بارت الدين ما انا لا ان ان توكلين ميني ار يو ريدي فور ذس اسد يا ميم ابو اجا الى الفور افتادن شرما بوي تا الى سرا انجا الى الفور فرق عاكس لدي قال لدي دد قاري واحد جيرا aan labada qof aad is jecel yihiin aan ku noqonayaa ma taqaanay qof istaxaad ku noqonayo oo doonaya inuu ma taqaanay qofka dhex galo sida uu jajaqayo macna xaskeena laba ka wada xaskeena gal Sharma boy labadiinu ba yahay isku shubaneene kow laga xatiir dharka abaay oo kuwar walaa aan dhulka macaan oo ku tirtira laakiin si laba goor baad uma waya inuu ma fahmi quraacda iyo qadada maanigeeda horta anigu hadan qurba joogno amba qodka qurba hoodan ragga qurba hoodan kulli amba gabadha qabaan amba yaa qabin
dayuun baa cunsada karsada amba gabadha waxay qabato meel la qabato ma fahantay laakiin si aniga ma taqaan wax nagu cusma sharma boyo ma hadii ay gabadhnaadna waa wax qabatay gabadhna waxna qabatay ma fahantay oo kala bal wax kala qabatay day maanta weesh weelka xasho adna wayna qadi karsaa hadii carurto godasho de adna wayna carurto si xisaadi yaa ina saas ku doomarsan di wixii hore ma ahay anigii adiga qolka jiifka jawi macnaha ku salxanaynaadi cunugaanu quweyna iyadaba ku leydaa baayigadahay dhibina sodigu lahama hadad hawshaa dhamaysananayo hadad qada karisida quraacdan karinaya sodigu lahama waa maxay gada haddana soomaalinimada والله واحد لما تلاقي في العادي لما تلاقي وروح يتوه كيرنيو إنه شرب بقوله هو تانيو بالفنان كنا كل دقو سووا عطاء يا خمسة استهلك دي سيا خمسة ورمايش عيال كشرم بشرم بوي يا سو هذا دي سو هذا سو هذا سرب طريقة بامس لبدانكم والين دنان كون كان شلين كبسر علين شمتانكم شيشيت بكين عاو عجيك أنا كاقسة معناها ايو وحكو اللي انت متقان دلعبلاش على سوال الهان qadada iyo dal ablaashka wuxuu macnaa haddii soo yibso yibso aad soo gudidi waxa macnaa soo yibso ana ana isku rogayay dal ablaashka waxa isku rogay adu ino soo gudbu kulay haybti macnaa ay qalbi ta qalbi iyal gaara taakun walimdana kun kashilin tabsar alan shan taakun shishit kun ala wajinka ana ka qassa ogod kan ka deenu rawa ila ma taasa soo gada marka imka xisaab bay gashay waxay tidhi doora iyo waxay noo dubayaa carurti iyo lacagta lix doora waxa uu lacag ma loo baahanyo tiri mafahamtay macnaadi naga daadal cabdilaashkan idaaxabi waxan iyo xan abgal hadda ka gursatid door cunaad ka dhargi yaa gabadha macala abgal hadda gursatid yaa war ma sheer ma boo go bilay oraadar masiibatay wallah yaa hayaaye war heesinta si nigu soo dhamaatay saxantida qaligay inta kulmina kulantida ma wax iniga tagaya team sheer boy adda kumtiina ku soo qorta aad iyo aad ma masinta oo shafiisigo dawsan u dawaten marka inta kulmina kulantida ma wax iniga tagaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh